ayadda xuquuqul aadamaha ee qaramada midoobay ayaa loo sheegay in dalka Shiinaha ku xidhan yihiin ilaa 1 milyan oo qof oo ka tirsan dadka muslimiinta ah, kuwaas oo lagu hayo goobaha argagixiso la dagaalanka. Master Mark Hogan oo xubin ka ah guddida hay'adda ayaa u arrintan ka sheegay shir 2 maalmood socday oo lagaga hadlayay arrimaha xuquuqul aadamaha ee dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa durba waxba ka bixin wax jawaab ah arrin sheekadaas, balse waxaa ergadan ka soo qayb galaya 10 qof oo ka socda dalka Shiinaha. Ganefa ayaa sheegay inay ka hadli doonaan arrintan lagu hayo dalka Shiinaha dadka muslimiinta ah, qoomiyadahan muslimiinta ah oo degan dalka Xinjiang ee dalka Shiinaha, halkaasoo dadka ku nool ay yihiin 54% ahaan gobolka dadka muslimiinta ah ay ku nool yihiin, waxa uu leeyahay maamul goboleed sida Tankibat oo kale. Wararka ku saabsan xilxidhitaanka dadka muslimiinta ah ayaa soo kordhaya, waxayna socotay arrintani muddo bilooyin ah. Dadka qaarkood ayaa la hayaa iyagoo aan lagu soo ogin wax dacwad ah, waxaana lagu qasbayaa inay qaataan mabaadiicda shuruucyada ay soo saareen dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa beenisay eedeymaha u soo jeedin hay'adda qaramada midoobay, waxayna had iyo jeer sheegtay inay arrintani tahay been, waxayna sheegtay inay la dagaalamayso xaq jiritaanka ay soo jeedisay hay'adda qaramada midoobay. Waa Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, muqbaahiya caalamiya badda cas 24 TV, magaalada Hargeysa.